waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan xaaladda gobolka Banaadir gaar ahaan xarunta maamulka gobolka oo shalay uu ka dhacay qarax ismiidaamina duqi Muqdisho iyo 12 qof oo dhaawac culus uu ka soo gaaray weerar ugu dambeeyay ama weerar qaraxyo ah oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale Kismaayo ayaa maanta waxaa gargaar caafimaad lagu qaaday dalka dibadiisa diyaarad laga leeyahay dalka Qatar ayaa waxa ay maanta soo cagaadhigtay gelinkii dambe garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cad ee Muqdisho halkaas waxay ka qaaday 12 qof oo dhaawac ah 6 kamid waxay ku dhaawacmeen weerarkii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar 6 kale waxay isugu jiraan dad ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu qaaday hoteelkii hore la oroo jiray Cascasay oo Muqdisho wax looga qabo waayay iyo sidoo kale kuwa kale oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay barta control ee laga ilaaliyo Elborka magaalada Muqdisho Xilibaan Umar Waaberi wuxuu ka mid yahay gudigii magacaabay wasaaraha ku xigeenka dalka ee loo saaray inay samato bixiyaan dadkii waxyeelo ka soo gaartay qarxii shalay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar Xilibaanka waxaan wax ka weydiyay xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho xilligii laga dhoofinayay garoonka Aadan Cade iyo sidoo kale dadka maanta dhaawac ah ee ay dhoofiyeen iyo si guud tirakoob hadii ay ka hayaan dadkii waxyeelo ka soo gaartay qarxii ka dhacay dawladda hoose ee Xamar sida waxa uu dhacay dadka Soomaaliyeed ee dhamaan ha deegaan murugoodeen inta kadib hawsha shalay galab saaro drone la runtii u wadday laba qaybood dheer ahay qayb dadkii dhaawacmay iyo qayb dadkii dhintay lagu aaso dadka oo ka warqabtaan waxa la aasay maanta dalkii isaga kale waxa ay sidaan lagu tukaday dad way jiraan faamiladooda ay aaseen oo ay ku tukadeen sidoo kale dhaawacyadiina waa intii ugu dareyd oo 12 dalabeysiyey 12 ka dhaawac oo la qaaday ma wada ahayn dadkii shalay dhaawacday waxay isugu jireen 6 qof oo kamid oo gudoomiyuhu ku jiro oo ahaa dadkii kusoo ku dhaawacmay qarxii shalay ka dhacay gobolka Banaadir iyo 6 qof oo isugu jira qof ku dhaawacmay qarxii dadka dabcan la qaaday waa dadka halka maaragtay dad waxay isugu jiraan waxyeelo hore ku dhacday iyo dad ku dhaawacmay qarxii shalay ka dhacay xarunta dawladda hoose haa dad qarxii hore ku dhaawacmay iyo dad Israa'iil laga keenay iyo dad kale xataa waxa laga saaxiibay maadaama helay caasimad dibadda loo qaadayo dad kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen meelo kale oo meesha wax laga dhaawacay asbitaalada halkan waayahay xildhibaan Umar waxaad dul istaagtaa waayahay waxaad dul istaagtaa xildhibaan adoo sharxaya waa imisa tirada dadka maanta aad qaadeen ee ku dhaawacmay oo dhaawacooda wax looga qabay Muqdisho oo ku jira gudoomiyaha gobolka tiradu waa imisa dadka aad qarxii shalay waxyeelo ka soo gaartay aad qaadeen gudoomiyaha uu fiican yahay aad iyo aad uu fiican yahay dhaawacyada ka hadlay waa dhaawacyada kale gudoomiyaha uu fiican yahay dabcan dhaawacyada ka hadlay waa la qaaday waa dhaawacyo badan ma aha kaliya dhaawacyada shalay waxa la qaaday dhaawacyo badan oo runtii u baahnaa inay caafimaad helaan inay caafimaad dib u dhac helaan waa la qaaday iyadoo laga faa'iideeyay runtii diyaaradii waayahay xilibaan Umar waxaan si qaas ah ku weydiinayaa gudoomiyaha qaybaha sare ee jirka baa la sheegay wax yale ka soo gaartay bal dhaawac soo gaaray gudoomiyaha gobolka dhageysiyaasha u sharax xagee bay wax ka soo gaareen gudoomiyaha buu fiican yahay aad iyo aad runtiina dhowaan oo qofku markii la yiraahdo waa dadka Soomaaliyeed waxay iska mabuuliyaan laakiin qofka wuxuu noqon karaa waqtigaan xanuunka loo qaaday wuxuu noqon karaa inuu isaga baahan yahay xataa inuu in maarti moor uu sii helo xoogaa inuu lala dagaalo waxtiga gudoomiye ma qabin yani aad buu fiican yahay waxaan ilaahay u rajaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inuu maaragtay inta yar oo gaartay ay ugu doogadayo ilaahay subxaana watacaala laakiin waxtigii ma jirto gudoomiye gaartay inta gudoomiyehu aad iyo aad u fiican yahay waxaan ku sheegi karaa waxaa khataraha iyo waxa ay dadku faafinayaan iyo
بدنا نكشفه إن شاء الله وهذا في عناية ممكن. واي هاي واحد كم تهاي جودي ومجاعب رجزار كحوجين كذلك الله مجاعب اسمه تبيحين تعداد كي وحيلو كسو قرتي قرح الشلاي كذا أي حرونت دورة دهسي حمر ما هي سان تركوب صح عداد كي الشلاي وحيلو كسو قرتي دي على دواء أما يهال دمشق. dadka inta badan mas'uuliyiinta dawladda isbitaalka digfir ayaa la geeyay waxa jira dad kale oo ka mid ah shaqaalaha gobolka adii ahaled ilaalo ama sidoo kale shacab caadi oo xarunta shaqo u soo aado wax yala soo gaartay iyaga isbitaalada qaar ee bareefadka ma ugu tagteen oo xaaladdu wax ma ka ogaatay maadaama la idin saar arimahan samata bixinta dadkii wax yala ka soo gaartay qarxi shalay runtii su'aashayda ugu dambeeyso waxaad ii sheegtay hadii aad xog ka hayso qof miyaa isku qarxiyay xarunta gobolka mise waxyaabaha qarxiya ayaa lagu diyaariyay hoolka intaad xog ka hayso xiliban waxyaalaha soo banaanaya intaas oo baan xisaareen dadkaas yana waxa kala shaqada dadkaas ku soo gaartay laakiin waxa baaritaanada ay ku saarsan dadcan hay'ada ku shaqaynaya shirkad goona laakiin waxaan aniga kala socdaa ma jirtay ilaa hadda runtii horta gudiga gudoomiyuhu leeyahay anigu waxaan jiray rabay inaan gudoomiyuhu waxa ahay runtii ugu muhiimsan waa in aan dadka Soomaalida wadaago murugada ka dhacay gobolka Banaadir waa garay faahfaahin ah oo anigu waxa ku sheegay jiray dhaawacyo la qaaday iyo dadka Soomaaliyeed ama ku soo dhaawacay Ismaayil ama ku dhaawacay meelo kale ama dad xataa jiran way runtii u baahanaa dadka inay helaan intaba waa la isku qabtay kaasi wuxuu ahaa xiliban Umar Waaberi oo ka tirsan gudiga magacaabay Roosar ku xigeenka dalka oo loo magacaabay samata bixinta dadkii wax yar ka soo gaartay qarxi shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee wax yar ka soo gaartay mas'uuliyiinta maamulka gobolka oo qayb ka yahay guduqii Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso oo gargaar caafimaad lagu qaaday dalka dibadiisa hadaba su'aal waxay ka taagantahay maxaa ka jira wararka sheegaya in la fudeeyay qarxi ismidaaminta ee shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa qirsan in la fudeeyay qarxi shalay ka dhacay gobolka Banaadir gudoomiyaha xogeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tuulax waxaana uu sheegay inay hayaan xaq ku saabsan inay haweenays qarxisay sidoo hadalka u dhigay waxa hadda aan xaqiijinay waa saddex gudoomiye degmo iyo saddex ayaasiin waaxid oo ka tirsan maamulka gobolka iyo la taliye arrimaha sharciga ee u qaabilsan maamulka gobolka sababo qofood aan hadda xaqiijinay inay horta ciidan xoogan oo fiil ku soo galay ma jiro xarunta gobolka amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maara loo sugo laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan u malaynayno oo shirki soo gashay kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shakhsiyaadkii u qabilsanaa amniga shirki baaritaanka ku shaqada lahaa sidoo qofkan ku soo galay kulley qof access la siiyo baaritaankaas aan weli soo dhaafay hadda kuma hadli karno laakiin mid jiraan cid xog ku soo gashay xarunta gobolka oo isla xaqiijiyay goolkii shirka waxna sumeeyay waaye ayadana baaritaan ay ku wataa saamaha amniga maxamed abdullahi tuulax ayuu kaasi ahaa gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda oo sheegay in la fudeeyay ama ay jirto ku lug lahaansho fudeen qarxi ismidaaminta ee shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxaa soo sheegay in xogo hoose ay helayaan ama baaritaan ay wadaan ay ku helayaan warar sheegaya in haweenay ay isku qarxisay xarunta hoolka shirarka maamulka gobolka oo xilliga haweenay is qarxinaysay oo shirka socday haddaba maxay madaxdu dalku ka baran karaan weerarada noocaan ah oo kala
sideysa ay tahay in loo wajaho baaritaanka qaabkii loo fudeeyay qarxi ismidaaminta ay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir su'aalahaasi su'aal kale waxaan weydiyay falanqeeye arimaha siyaasadda Soomaaliya Xirsi Iimaan horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo dadkii dilay iyo dadkii ehelkoodii Ilaahay kooda sara un xariisto iyagana Ilaahay badal khayr ka siiyo sidoo kale intii dhaawacantay in Ilaahay u booqdayo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa inta mar ay u gudbo su'aalo badan baa la ka weydiinayaa qarxii dhacay oo sida uu ku gaaray gobolka Banaadir haddana aan gaaray gobolka Banaadir haddana sida uu gobolka Banaadir tago oo baaritaankiisu aan ogaa inuu aad u adag yahay in haddana ruulkii shirarka haddana qarxii ka dhaco waa su'aalo sidoo badan yani checkpointyada wardiyaha la dhigay magaalada Jidaad xiran yihiin oo inagii baabuurtii waa hore aan iska dhignay oo dadku bushada ay ku dhiban yihiin oo islaamihii umulayay loo diidan yahay jidan ku umulayaan qarxii inuu dhaafo waa arrin su'aal la waayo waaya marka Xirsi gobolkii sagaala waa su'aal kale gobolkii inuu haddana ka tago gobolkii kontaroolkiisi dhaafo wiil kontarool ayuu dhan dhaafay haddana shuulkii shirarka ka dhacana waa su'aal kale marka way badan yihiin su'aaluhu waa badan yihiin waaya Xirsi mas-uuliyiinta maamulka gobolka kuwa haatan shaqada sii wado waxay xaqiijinayaan in qarax ismidaamin uu ahaa qarxi ka dhacay hoolka shirarka ee maamulka dawladda hoose ee Xamar marka iyadana ognahay in dawladda hoose ee Xamar amnigeeda xarunta aad loo adkeeyo mashiine ay yaalaan ciidamo ay joogaan maxay kula muuqataa in hoolkii shirarka qof waxyaabaha qarxa isku soo buuxshay inuu isku qarxiyo way barnaamijkaas waa caddahay ana waxaan leeyahay deeqali hadda caddayn ma hayno laakiin aqligu wuxuu tilmaamayaa in fududayn jirto beriyahan alarmiya jiri in qof dumarii isqarxin rabo baabuur wata ama suul wata madaxtooyada iyo gobolka Banaadir labadooda uu taarget u yahay alarmigaas ugu jiray aniga waa arkay alarmigii oo jiray haddana in qarxii dhaco haddana uu ka dhaco hoolkii shirarka xarunta maartay gobolka waa barnaamij aad maaragtay dadku ay maaragtay aan cuntadii kariin sahlanayn gobolka Banaadir anigu waxaan ogahay in ugu yaraan 400 mitir 300 500 baabuurta loo soo la dhigo dadka u socda ay dhulkaas soo dhigaan inta 3 jeer bounty la maro oo qofka gelaya buug dibuug waa jira oo lagu qoro waxay jira gacanta la maray waa la baarayaa oo sii maraya aalad kontrool sii maraya intaas oo dhan uu sii socdaa haddana waxaa haddana ka sii daran meel shir ka socdo oo qofkii loogu talagalay qof aan ahayn inuu haddana shirkii galo haddana waa barnaamij kale marka barnaamijkaasi hay'adaha amniga ay in oo shaqadaas leh anu hadda ma maqal cid loo xiriyo ma maqal laakiin markii waxaas u dhaceen ba waxay ahayd in dad badan loo xiro dad badan xilka looga qaado Xirsi waxaan ognahay in gobolkii qarxu ka dhacay mas-uuliyiin dadka Soomaaliyeed iyo shaqada gobolkana muhiim u ahaa ay meeshaas ku baxeen Allah u raxmado xagee bay tahay in laga bilaabo baarista waxaan leeyahay horta kow baaritaanka dadka muhiimka ah qofka shaqo leeyahay hay'adaha amniga ay tahay in kow laga bilaabo hay'adaha amniga markii laga bilaabana jagboontiyada gobolka Banaadir oo iyo dadka baaritaanka ku shaqada ahay maalintaas ama teamkaas meesha la gelayay in ayadana lagu xijiyo waa intaas uu gobolka Banaadir taabanaysaa laakiin kontaroladan kale soo sartare ayadana awalba hore waa loo dhaafi jiray waa la ogay laakiin gobolka Banaadir waa meel irdi yar oo laga dalaleh mas-uuliyiin amniga wixii saaro ilaalinta shaqo kale lahayn uu leeyahay kuwa meesha fadhiya oo baaritaanka sameeya oo mas-uuliyiinta uga sii hooseeya oo shaqadii qabanaya uu geeyahay waxaas oo dhan la xisaabtamay rabtaa la soo qabtay u baahan tahay baaritaan laga galay rabtaa barnaamijkaas marka waa cad yahay haddii la baarayo
way hay xirs waxaan doonayaa in ku diyo hadii masuuliyiinta gobolka xaruntoodii lagu bartilmaameedsaday oo weerar ismidaamin uu ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka sidee bay kula tahay in loo adkeyn karo amniga goobaha kale ee muhiimka ay ku yaala magaalada Muqdisho hadii marba xafiiska gudoomiyaha gobolka uu qarax ka dhacay walaalta waxa si ay aan way u muuqataa hadda markii hore waad amni in laga qabto oo sala amni la qabto meesha ma joogi oo laga sugunay dadka sugayeen kulli hadda oo amni in dawladdu amni ka shaqeyso oo hay'adaha amniga shaqeeyaan oo magaalada Muqdisho amni laga helo ama goobaha muhiimka amni laga dhigo aanu dadka sugayba kamid maahayn dadilaas waxri muqdeen dawladdu amnigi hawlo kale ka aaday amni inay qabato wax kale ka muhiimsan ay aaday waxa hadda ka dareen ku dareen kartaa farxad markuu dhacay madaxdi qaranku kana jawaabin waxa la tacsiyay baaritaan la baaramo oran gud heeriya amniga isugu yeerin wax maartay attention uma muuqdaan dabagalma muuqdo mas-uuliyiinta marka ama xafiis hoose meel hoose halka ka joogo ama mid sare ha joogo uu kala sareeya intii hay-adaha amniga iyo madaxda dalka ugu sareeyay madaxweynaha ugu sareeyeen yaani amniga dadka ka mas-uulka ah oo madaxda amniga ay hoos tala waya lagama hayo wax tacsiya lama hayo wax ay maartay guddi shirir degdeg lama hayo guddi magacaaban oo hawshii daba gala lama hayo xirsi ugu dambeyn su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinay waxa ay tahay maxaa cashira oo madaxdu qaranka ay ka baran karaan qaraxan ismidaaminta ah ee xaruntii gobolka ka dhacay horta madaxdu inay barato daladaadkeeda iyo meelaha amniga dhalinyaraha jira madaxdu horta inay barato ma rabtaa oo ay qaladaadkeeda saxdo ma rabaan horta madaxda ma rabtaa in taasi su'aalo waa anu waxaan aaminsanahay madaxda inay ka rabin inay qaladaadkeeda barato oo ay saxdo meelaha qalab ka jiro madaxdu taas ma rabto uma jeedo dana kala u muuqda olola doorasho iyo 2020 iyo 2020 barnaamij ahaa madaxda u muuqda amnigo uma muuqdo xirsi iman falanqeeya arimaha siyaasada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa qarxi shalay ka dhacay xarunta dawladda hoose xamar ayuu ila falanqeynaya dhanka amni ahaan sidoo kale waxa xusid mudan in maanta magaalada Muqdisho lagu aasay masuuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee shalay ku geeriyooday qarxi ka dhacay visha governor ee gobolka Banaadir